isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaan ee sidoo hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan Allah ilaahi geedki kala maan waa kaase maanta aan tago waxaan hayna aan ka sidaayo war kala maanay waxa la yiri dabku gubay dareen li maraad hiila daday mooday dambasiisa waxaad uga didaa doogta kugu taale jir dubaaxiya diidi kara waxaan u dooneyne sadamir hadii xaaluf galo diirimaad malehe iyadoon dareemayn hadii tala la diiqsiyo bal inuu dubaaqi kalumay dib ugu noolaado iyo doqon wax loo waaniyay ay ka sii darin samada han xumada ahira kaaga duluc roone dagda guba mar buu kaasimada daraja dhaama wax kastoon dadaal lagu ogeyn doorsan ma lahayn saraakiil la dalacsiye ba qayb dugaag tahay darajada waxa loogu tolay dunyo raadsade waxa diira luu saaran yahay daalum iyo tuuge mid kasta hay'adu runtaan soo dulmaraya warabaan gorgorow geedka kalamaan saraakiil magmag xabsi gargarac ba looga yaqaanay anaga hanu la heegan dhibaatada wariyada kalamaanay xambal isku ogaay maxaa keenay xaqiiqda warnaa ba axmed daala waxaan ka maqli jiray hadal hadal kale ay raga danina ka hayso hebelow mid go'an ura hoosna ugu yeero hana baafin ee boonimanka walaal harsanayna wal walaweyn wa khaqaayiray saare hadda halkaynu joognaa mahilimba mihig saara mandulki hoosa waambal heeda daabay war waaglow meeliyad roogdan kiin sheega faday laakiin dulku mishal goradaw arya madee oo shala waa laga soo gudbo maanta la jooga war abdullah shaliya maanta ka sii horba waxa la lahaa geesiyaasha facebook iyo ciidamada warso oo social media yaha loogu gali waayay qurba joogta dhilaysan iyo ol wadaniyinta iyo macal kumaan doos fadhida gudaha YouTube-ka ama soomna lagu biiriyo kolonya gaadiida iyo koox fanaaniino heesaha u qaada intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan muqdisho ay dhamaantood rabaan inay difaacaan qaraxyadu xagay soo maraan yaab la ama kaagiye intaasan ku soo koobayaa yaanan si badin waran in goob yaa idhagan sida intaasan goor hashaagi yoona in limid ee laga dareeyba fatash ambaahay in dawladda hal in sheegoy war kala maanay waxa la yiri doonida shabaabka in badan dabada meereysay ee duurka laga raadiyo wabiga dhexdiisa magaalada inay soo daftiri baa daliil cad ah kuwa darajada sare ba hadder jeelka loo diray dadka kala xulay iyo fidmadu degalka saameeyay wariyada kala maanay waxa la yiri iyo waxa la sheegay bis shaqadii numiya war axmed waxa kala la yiri marka doonto degayso dadka saaran dusheeda naxdin wasla darsani war bashiro doomba mareeso badan doomba mareeso doomba mareeso ma jawa jawe sida nalaari doon ay kuleeyin war doon tareen laga raac angolo waxa kale la yiri tareenka qabso dowradii socote yaan laga tagine hurdow toos warana kala maanay tuunba yar bilowday dadka saaran tareenka ma la baaray tolo kala maanay hadaan ahay dalkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay war kala maanay war ma haysiin hadii taliya xoog laga dhigi lahay ka warama ubo way laga dhigi raba war warkaani waa kala dhiman yahay dhamaystira war walow weynay maxaa qarinaysan xaqiiqada noo sheega adba noo sheega daayso wax la qariyay qarsoon ama qubtoon isin layma erjerne wax la waayay gelo ruuxi waa lambowtuda war xal jira moogaatiin ninka la ogaaday inuu shabaab la macaamilay ee asagoo xiran xabsiga laga sii daayay darajana inta lagu dhoobay gaashaan la sare la gaarsiiyay xantuna sheegayso in dhowr jeer la isku dayay in taliya xoog laga dhigo maantana lagu soo eedeeyay inuu ka dambeeyay falkii ka dhacay kulliyada jaalasiyad bal hadii taliya xoog laga dhigi lahay ka warama war sir ma qaba sabab iyo cilsha la yiri ilaahaanu nagu shartire arya taliya khaas hadii laga dhigi lahay maanta inta dhacda ay qarsay naqala heer war hadii taliya xoog dalka laga dhigi lahaa abu cubayda miyo madaxtooyo keenay lahaa war walow weynay somaliland saraakiil waa looga baahan yahay oo wax jarba soo ma joogo war kala maanay waxa la yiri hadduu lagu dhaxmeereysan jiray laba mushaarqaate dadka waa la kala miirayaa maanta dabadeedii musuqmaasuq kii lagu arkaa loo maxkamadeeyay sharciiga la marin qaranka kii oo ga dhaca meel laba midablayaashana dambaa miiska soo dhigiye
iska suga marbay faartu qaban maal ninkii xaday nafsi waa jiraay garo wana joogi doonaay wardacdadii kulliyada jaalasiyad wararkan ka maqlaayo waxa ugu xanuun badnaa gaashaan la saro mushaarkiisu $1 ka badan yahay ayaa ninka isqarxinayo soo daayay dabla $200 mushaarkiisu yahayna waa isku duuba wuxuu isku dayay inuu labada gacmood qabto dadkana ka badbaadiyo marka halka waxa kooga kartiin damirka iyo dadnimada qofku inay san darajiga lacag ku xirneen arriyadaha igaarkaas asagoo cadawga dadka ka badbaadi isla naftiisa ku waayay asaga ya ciidankii kalena ma has ku shihiideen anigu kulliyada in loogu magac daro kulliyada cagmar dhiga la yiraahan ku tali lahay si ay dhirigelin ugu noqoto askari kasta oo nafti hura ah war kala maanay balaayaan la ogeyno oraahday dhahayaan iyo afka kaala walaalahu adeega shabaab iyo asuuda naga buuxe awoodeedna ma hayno inaan uurka ogaano ilaahow na badbaadi war ma shakiday boo mani la joog waxantay tii aan isbaarno sheeg la markaaga war xasaanada u leeyahay ka hor wareeg wariyaha taliyaha arriyadaha samigay abdullana waxa uu yiri xumaanta qofkii xoojiha xasaanad yaan lagu xushmeyn xumaanta qofkii xoojiha xasaanad yaan lagu xurmeyn igasi ko he war baarlamaankii dalka oo dhan ugu xasaasiyadda badnaayaaba iska sheekiyey cid kale xagay joogtaa war miyaa abuu cabdiruuxdindiin hadda ka hor xilli waxaanu joognaa xaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xasuusan aakhiro ilaahay joogay baa jira war kala maanay war ma haysiini dowladdii ruushku waxay soomaaliya ka cafisay intay kulahay war ruushka dalkeenna ma ka irinay goormo deyn lagu yeesh war markii deyn laga qaatay ka dib miyaa la ayriye war qof la ayriye ma waxbu cafiya mise waa carara oo anaga shilin lagu male horta waagi hore maanta deyn maya birri ha ma jirin miya war xilligan ruushka ayrinaynay dawlad midowga sofiyeetil yahay jirtay marka hadda ma putin ama sa kaliya madaxweyne ka ahdahay deyn baan cafi war wala weynay 77 hubki lagu dagaal galay meedinka laha warka etiopia deyntiisa lagu leeyay oo diyaarada argeysa saaran miyay arkeen deydinka keenay iska bixiya lacagtiin kullayba haatan hadu sandayni ya daawo midna noohay wixii loo si qodqodahay waa dheeri war kala maanay war ma suugtaane mar dhaw madax badan oo afrikaana baa ruushka tagaya madaxweynaha Soomaaliyana waa kamid marka waxaan filayaa Putin markuu maqlay in madaxweynaha Soomaaliya iimaanayo ayuu deen cafintii iska hormariyay oo kaalay Putin maqaaqlayaasha Facebook ka Soomaalidu dhageysta warkaas meel kale kama maqale war horta ruushii Ukraine ma kala baxeen dhinacaanu la jirnay inuu adkaanayo waa hubnaa anagu oo macdaraf ka sugeysaanin war kala maanay war ma haysiine taliya shub malaha asagoo dadaalayo wax isku qasay waxaanu yiri xabsiga dhaxal dad baa isaga xireen war ma askartii isku bedelay boo ma gredi buu ugu tagay xabsiga oo ma dukaan buu aan la xabsigu hadaan dad ku xireen war warkayga dhax galinina waxa uu yiri 10 sano sharci darad dad ku xireen yihiin cadaaladuna dalka kama jirto uu yiri hase yeeshee meesha hadalka ka jeedinayay wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guudba waa joogeen ayaga u jawaabana waxay leheen tali cadaynteeda laga rabaa warkaas sheegtay war xeer ilaaliyaha hadalka ka carooday wuxuu yiri warkaasu waa been aan sal iyo raad lahayn waxaana laga rabaa taliyaha cadeyntiisa inuu keeno war taliyaha asluubta iyo xabsiyada ugu waran war hadda dadkii xirnaa miyaa la isku khilaafay war wala weynay hadda ka hor taliyaha asluubta madaxu ahaa maxkamaddu waxay ku xukumeen inuu 70 shabaab sii daayay hadda ma kuwa kala sii deen rabtiin war kala maanay war ma haysiin dalka nature af gambiya ka dhaca la yiri marka waxaan la yaabana geeda afrika la yiri af gambigi waa hore laga gudbamiyeysa ka gaboobin oo hee afrika ay hurudoy halyeeyadaadii hurudoy hadba cuna iyo hurudoy walwaaqlo ma taqaanid waxaad ka tagtay doqomba habowsano waligeed halaysane sida xoolihiiba xiranna la ku hooya warwarka ku daalin inay xarab halku jiro xoolo kuma dhaqmaane saraakiisha afrika kursiga laga celilaya waranna kuma shabaab aan kursi rabin oo dhiggooda u aaman aan ka celilana iyaba waa afrikaan war qawaarishta cid kasta way ku jirtaa maxaad afrika walaadi waaqloona waxaan malaynayaa mar dhow laascaano qawaarish ba ka dagaalamay sadahayse burta gacan libaxna inaad noo sheegto qawaari kada hadalka dibnaha dabubtaas way xunto laantuba waa diidantii wargada waa lagu kala baxay maxamuud sayid aadanana degmo kasta ka qudbiyay axmed madobana ma cidku ku soo jira oo tawfiiqda inta leeg ma general bixiya hortaagna war sargaalka la qabto macal amirka ahay general bixiya hore u damay inta la yiri boo arinta bidna waa lagu kala adkaaday albaabada iga furamiyay shaqeyn weyd wargatiirka ma dhuxul ba laga shida wargeediga caanaha lahayo hadda ka hor dini sheegay ma la furay mise waa raran yahay wali warbo bidlaan garay
مسانينه كدايو بودلان كدايو سيداي دولتيد وتاي ورور مايزينا قلمدو هير بوراي ديسنه ساير بورو او ماي كدوفينيسا مس وا كتاريبيسا ور علي شيتولير بوت كما فرن ور علي غود لاوي ولي مدختويه ما ديسن ميا يا محمد او كديسا جوهر ما تگه ور شيخ شريف بيليه ديريراي او كو بخاي ولي ما كو مقنيا ور مدحوينو تليانيغا وا كسو لابتا لير ور موسى بيخي اير مدحوينا لو يريها نو قيلين ور اوردو هان او بوقني ريرين قبو وروشكا لغا عشما لو يري ور دمانتي بوق نغا لسغا ما هي سغا سو قادي ما دو كو بوقوريا ور اسكي علي فاه واي ورقدا كده ورقدا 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 ور